السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحل قنتدي وقيس عبد الله كاري ومرقاتي نولا وكاري غيره ورادي هذا الدين سلامي هدا نور له بهيا هدا نقول كهل كرا هدا وحول بسوي حقيقي هدا أيان له رمان كرا ور عن هو ماشي يلم دوجاهد يهيران ساكت تقال له ساكن عي هيران وكوذا سارتي لول كيدي هل قفنا كما هرين أو أرجع جهسد يا قواريستي وين عيرية بغضي ما بدك أنا إن دعال كلا أو عروس أو وشيء بدن يا ما أنت وكنا عي قلمدو وأفر شيء ها دعال كي ما أنت قلمدو كنا عي هدا ور رسمية أو له هو أو حقيقة كل يبي كلا هذا غير حلو كنت ذي هذا تهاي أو قرب كثير كنت ذي تهاي وحلا جاك بها هي أنا كنت قال أنت كعمها يلوها يمال وربا عدو أنا آت شبسي شير تنا آت وقيسي ويتشبن قبل كودين ووضع وحن وعي إذا مضى إسراكيشة دقالك قلي ما أنت قار كوت رك ساحي بقى أنا هاي أنقون أوعى وده اللي يراه وعي حقي تشيا نضو وقنا وعريري ماشا قفك وحد كوه ليسا مرئي اللي فاده ليسا si a ku heesho waadagta nin dagaalamaya sa ku heesho waadagta halka yar oo neefsanayo ayaa helaysa en afar tuuro iyo shan tuuro amaanta idin soo sheega waa saaki idin soo gudbiyo waxay ahayd tuulooyinka idin soo sheegay meegaag iyo dhisaq iyo abuuraay iyo dhuumoodle waa shariifle maxay alla maxay ahayd tuuladii kale maxay ahayd baala dheere galabta la isku gala وعلى كبير هوس دعوة تورك رأب أو ليرا شرفلي شرفلي والمقع أيضا أنا ليا أنا شرفلي يوح مع حساسة أو رعسنا أيضا أنا أيضا كي أشوفه وحال قبصي وعاوني حقيقينا يا هبكي غبنا وأين ماكو كعررين وملك استي وتجر هبكي عصلا قريها وأوي ردوا ميشار هذا اللي يراهدو والأردوين وكعررين كو قريها سبنا هذا اللي يرا والأردوين وكعررين لبو AK-47 ka la iska tuuray iyo wax meesha iska yaala been ku sheegmay qoraxdu waxay isugu dhacday galabtay ayadoo weli la daba jooga baala dheere meel la yiraahdo oo geestan El Garcia oo muuqataa la igu yiraahdo dhulka si faacma kala aqaanay ay u muuqataa la igu yiri qasaaro waa imaanaya nimashar waa imaanaysaa dagaal lagu imaanaya wiilasha dagaalka noo galana qaarna inay noo badbaadaan qaarna dhimasho ay ku qornaayeen qof aan ogeyn male dagaal ninkii wax ka yaqaan dagaal ma macaanado hadduu sa dhimasho iyo dhaawac weeyaan ahay dhisaq shirifle ilaahay afkaan u gooyo maxamed m farax dhisaq shirifluwi meesha la isla tagay oo meesha u muuqataba hadda sagaal tuulo ka badan la isoo tiriyay oo nimanka laga hayay sagaal tuulo oo mid walba markay arkaan ciidanka inuu horo kasoo galay kasii baxayaan oo inta laga daba tago dhulka loo dhigayo meed iyo dhaawac ba laga reebayo wallahi hubkii ugu badnaa la furtay waa walwalsanaa galabtoo dhan waxaa islaa ciidankaagii يا رجالي شبا جاري حبي روح حبي بلا بلا دير ها بلا دير ويا ها بلا دير واسح ماشي لسكو ورجي يجوا ماشي اللي يقود كذي والله هو أول سنة قلب تورن وها إسلام حلو كنت دور رجال جهوبي وحبا يقفرنا دي جاب بقول المراي وها إسلام دت كا جهوبي في قلم تقول تقال قوة قلن سلوا قبضنا مية قنن حبض دوا سكول دجاجان ما كاس عيل بدر وقبان روح كاد انت يوح كل هو بيا اسلام والله انا قلبت بين دي شيء انا عندما كشباب وفارنا مرحبا انا كنت ديار انا هذا بشر هذا في قلب دقنا هاي ويلش انا كنوس على دجال كره ما هو ويل اقدرني انا سليد مرصدان سليد انا مرصدان ويل اقدرنا ما ويل سبكنا يا ما ويل حبدا اقدرنا واي وانا نخريا يا انا دنتان واخ كره ما نقانا اما نبض اما حر نمو labada saamina qana ninkii galmudugo maanta ka cabsadana oo iska dhicin waayay nimankaasna oo dagaalkaas maanta ka baqo dib u soo laabtana naga ma dhalan waa ragadaashay dhashay ragaan qana ma tusbaxaan halkaan ugu haya wardigaan u haya ilaahay subxaanahu wa ta'ala u baryaya waa guuleysanaya waxaan idin sheegayaa mar galabta dhan waxaan isla ragaaga hubi been ciyaal yar yar iyo waxba inta wacay la nad wog malahayn moogta saraakiish iyo ragaan wacay galabtoo dhan hubi raggaaga xil guntado raggaaga inaan wax gaareen hubi waa xanaaqsanaa galabtoo dhiigga igu kacsanaayo markii dambaan raggii rasmiga ahaa hela.
رج الرسم جاها مركان هري أنا أقول لما شو يدعوا إني دعيس وأوجه رج عير سنة يعني من متدعوا هوسط هذا ككع عاد قال واقعنا متدعوا هوسط هذا ككع مت إيش يا حبة كر كهذا شو ردة مت اللي كسر اللي فوق إسك إسك رأب نكله رج بدن و وترين وح قياسة كنت لحد المنطقة اللي نجوا إيش عن قياسة بكوس لما كعيل أنا قمنا قل مدو نوع عير سنة سو أوجه أنت اللي ما شو ذا نقطة متقعنا لبنان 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 إننا سابت يكون نقطة كوشيرية لبنان هرت ساكت وراء هاد أو مينا مارك تبابور صارنا عيدا كو كده يكون لغينا مينا لك على بابور كولي بقى نكيس كرايا أنا وسعيد سياد صاحبك دكان كي لبنان سعيد سيادو صرت ترى نقطة دكان كي لبنان دكان كي لبنان سواح سوس سعيد سيادو يتار كي لبنان يتار كي شام ستريت أنا روب كله سواح سوس قرع سدوره ها بابور كاس أمينا نقرأ كعلا هل لنا سهرنا من وقود أنت من وقود أوعم درور كي نكلا آية أنا كده ما شو أدي أكرون بابور نجا جبت أي عيدا نجا جبت أي عيدا أنا ولا لك أي وحاس لو اسمع قانا ده ما شو اسمع قانا وحنا نقدر نقبلنا نذ نجا أوهسي أو قبلنا نذ أويس ما الله قصوا بحنا نقدر نك لكن ده ما شو يسوي يكون ترى لقى سوت جوا اسمع قانا نك شبابنا وحنا أنكو جارنا إن أدمنه أي ودن كان نجاي يلا تكلم دوجي اللي يراه ده أو أن دمنه أو بابا أنه نجا أتخادر إن أنا حوالين نتكلم دو لبا اسمي ذاك نتكلم دو كبر لمن وأحكي الحياة أو نص الحياة والرجلم دو الحياة لنا ما بتشيم إن وسوفي مركز سوفي يا رنتي أو أن سو إن دين دي صابر شوري صابر شوري حيرنا أو حفظ ده كرة كم غنانا عن كامرة دكاركي العدالة وتوتقشنا ورتا العدالة إنه جيسيا وأوجه رجوي وأمانة يا العدالة نكي وآنك محمد حسين روب لو كوغوليستي نكي هوسك سحايوها وزعوة وقزع أنت العدالة نولات دولدي محمد محمد حسين روب لو كوغوليستي وآمد الرسم قال رجي سيناي محمد حسين روب لو كوغوليستي لو غمر قول درهيسان حتى ما أنت تقالك على هذا نحف دين لو غمر درهيسان مايو نرغانا تهنو رشد سابر شوري أسعار الرجل نقوله أسعار هلبانا العقد هيستا هاي ده هيستا أنا أقول هاي بنجي هذا العقد وطالو توتقش هذا ساسا ربنا عنك هلبان وحنا ربنا دت كيس أقول ما نايم إيه كذا عاو كلا عبد الناصر يوتر عبد الناصر يوتر يوتر عبد الناصر عاو كلا عبد الناصر أنا حرجة فرنا يوافر عصرة إدا وهذا القوة كسيرة يا ما مغلسا إيه كذا حركة فرتة مركا حركة فرتان كسينا يا هذا الكل إن وحوي مركا نكي أضجعها أو صابر شوريها أو عن باهين أو نباتهين أو وحبهين أو مارك تمشي نحفر ليه توتو تمركا أركنا وا كدير صدر لما شذوا واسنقانا جيري دوا واسنقانا ويل نقدر نتوا نقانا قبيل دن أو بابه بقول إن كان نقتوا نقانا لكن كان ما أنت أم كتشنو وامدا إلهي يقولوا وارين وأمين الدين تنظر أول وارين وأمين عن ذلك أن شعبك جواد صدق يتمنك سنة نبي أو يسوع اللي أنتو كده عدني شيء أو نك جورس ده أن أكون عيال كان أبتغى أن هاي أن أكون أن كحرين أو يمانتي وقال ليش جورس يا ما خان سنسبار جورس يا ما خان إن برايك رعكس لجسور دي الله ما خان هم يدو سنة دقوا حال إيش يا إن لقو خبت نمر وقال ليش أو أميرات إن لقو خبتي وأنا رح جرا عرورت أبتغى أن هاي لبي يقان قبلوا مدي ذكران من كان أفكه حرام وإلهي إن من كان يراضي قبلها وحليه مو كدرينا مو كجسرينا بقول يكنتن قف أو هوتيل فردية أو سرعات سرعات مع كسوة بحي نكدم عينه إسكو قرحيه نكرب إنه جب إنتاس نفته كقاضي ولا معانا مدينه هيستا ولا مدينه هيستا دين ما هيستا كي كسوة قرا أو أيك كسوة قرا ولا روح كلية وادم بابي ومد الصومالي هاي عفيس وقفي ومد الصومالي هاي عفيس إهلو نار أنا ها أنت نمن كاس كتير ومدى الصومالي هي عفيس ولا رو نمن كاس من نمن دين هيستا إنا أدرو ما واحد وعب ستة ما أنت ماشي يال إنا أدرو شعب كار واحد كوج ميال ما أنت يال إنا أدرو مو حي يال ما أنت وح أدرو هذا كل ما تحت حق إنا كل ما تسموه نك أسكر جا على هاللي يال نك معوس لها على هاللي يال نك وح على هاللي يال دجا لما يو نفتي سخرة يال على هاللي يال وأقول سنة إلهي نقول نقولي سبحانه وتعالى ها وأنا أذكر رعني وحن قرفت في رصدي وهذا أنا كسي دير صدي ويلك همين دو يلها أنا كريه بل واكل بحني قيبت النداس أنا كشوف هذا النداس قلي ما إن الدجال كقرفت الصباح اللي أدرى مرلا الصباح اللي هو في سلام وحال مرينا يا
dowladda federaalkana waa xaal marinaya dagaalkiina waa u wada dhannahay waana wada galnay saadaq joonow fariin u diray u maleynaya inuu arrintaas soo dhameeyo saadaq joonow meesha waa kaa wacay alkuur waa kaa wacay imaad saadaq joonow ninka kula hadlaya waa ninkii waaweynaaha oo aada south africa isku meesha ku nooleydeen saadaq joonow aan ku dhoofiyey baraasiil kuu diray waagaa dhooftay weliba saadaq joonow imaad saadaq joonow ninka kula hadlaya waa ninkii saaxiibka ayaa waaweynaaha imaad magacyadan iyo facebookyada iyo hawada aan ku marno waa kuwa noo gooniya annaga imaad iraadeer macaan saadaq joonow meeshaas waa kaaga baahna waa kaaga baahna saadaq joonow meeshaas inaad timaada nin geesiya oo libaqsan oo raga oo go-aan qaateen kugu ogaa imaad inaadeer meeshaas ciidanka ii kala hag ragga ii kala hag cayr ilaahay iyaku waa ishaystaan waxba kama qasna halkaas iyo dudubli waa isla socdaan ahlusunnadii nadii horaa xataa nagu jirto nala degrinaysa allahuma salli ma salli allah xabiibi maxamed taasi ku hayaan waa u ogolna wax walba walaalaheen waa bashiir cabdiraago waa geesi waxaan ku yidhi bashiir cabdiraago cuqdiisu ku gelin xaniyadho caartaa cuqdiisu ku gelin wixii hore ah xusuusan faarax fataatay adiga iyo ragga isla socda walaalaa tihiin waa wada dhalateen saara nimanka geli adeerkay dudubli waxba kama maqna afar wiil saddex wiiloo isla dhalata hadday dagaalka uga jirto saddex wiiloo isla dhalata adeerkay dudubli hadday dagaalka uga jirto maxaa ka maqnaa isleeda waxba kama maqna guulaysta ilaahayna wuu idin guuleynayaa subxaana watacaalaaha dagaalkan kusoo laabanayaa nimanka iyakaa afar tuulo a laga qabsada dhankaana laba tuulaa laga qabsada dhankaas kalena waxaa laga qabsada sagaal tuulaa laga qabsado oo la ii soo akhriyey keliya ciidanku waxa dhaawaca noo geysta dhaawac yaraa jira ilaa sideed meelahaas waxay sameeyaan nimankan miinada oo jalfista la yidhahdo qoriga magnetkay ku shaqaysaa ninkii shabaab la dagaalamaa yaqaana qoriga geedaha lagu xiraa markay maar miinadaas dareento way soo boodaa qorigay ku dhegtaa wayna qarxaysaa ilaa iyo waxay isku xiraan toban miino oo geedaha ku xiran tobankaas miinoo geedaha ku xiran mid ka mid a hadday qaraxdo tobankuba way qarxaysaa ciidanka meeshaas hoos marayo dhan way qarxinaysaa haddaa raadkooda aragtiin meeshuna ay how tahay geedaleedahay iska ilaaliya miinadaas jalfistaa oo geedka ku xirto qoriga magnetkiisa ku shaqeeya xataa dhiigga qofka ku shaqeysa ay isticmaalaan nimankaan waa miinadaas ragga naga dhaawacay wax naga dhaawacay galabta sideedda nina ee dagaal ka fool nimankaan ma gelin maanta iga daa taleefonka bala isoo wacdiyo jiri igada macaawo kala layla hadlaa miinadaasaa na taabatay maahane wallaahi rag wax kale ma gaarin waa guulaysanay waxaa la hayaa dhowr iyo labaatan bkm ay jidka ku tuureen xataa aan laga furan waxaa daadsan meydkoodii meel walba iikaadi aan ka qabtay waa kuu soo noqonayaa iikaadi aan ku raaxaystaa caawa iikaadi waa nin ma ninkaas ha isku kay sheego soomaaliya iga soo wacay haa waa nin ma ninkaasu cabduqaadir ciise aadan kuu salaama maxaad igu biirinaysaa nimanka iyakaa jabkii gaaray maxaad igu biirinaysaa anigu waa halkaana ku raaxaysanayaa nimankii haa maanaaba i warsanaysaaba wardalayfan ku jira isaga carar si bareefada ii soo wax qoryo xeraan la kaa jir cabduqaadir ciisow walaalkii qaaliyow iijoo korneylkii weeyey idaa korneylkii war korneylkii maanta ugu hordamiya qoryo xero ka jab korneylkii dhammaayo dagaal gelin jiraaba caawa wuxuu ileyay maxaa dhacay maanta tusbax ii geli waryaa waxaan idiin sheegayaa marka caawa waxaan idiin sheegayaa oo aan caawa idiin sheegayaa oo aan runta idiin sheegaya wallaahi waa guulaysan ilaahay subxaana watacaala aha aan sacabada u taagannay ilaahay subxaana watacaalaaha naga waa ka guulaysanaynaa waa tuugur waa diin ma haystaan kii ka soo gala istaakfurullah uleeyay markuu soomaalida soo dhex istaago intaasoo sanayna dilaayeen ninka ragga oo caqliga leh oo damiirka leh oo xaniyaha leh oo aabbihiis wiil ahaan jira taariikhdana yaqaana wuxuu ka dagaalamaa ka dhintaa gabar laga soo ohisiiyo wuxuu u dilaa labaatan nin soddon nin saddex iyo toban sano afar iyo toban sano gabdhihiina ku ohisiinaya reer galmudugo tula tula ay hoos u ooyayeen biyo la-aan daawo la-aan caafimaad la-aan isheeg bahalkaa la yidhaahdo iskuul la-aan mustaqbal xumada ku dhacda fiiri jiilba jiiluu bedelaa
وتشيلكو كبدلاي دورن ما كان بدلاي واكي هذا وحبوا لغو برنبا عيل بورا وحلو برن قال هريريا وحلو برن نشي دكري يلا برا يسيد مارك نشي دوين كي مارك تيشة يلا رد قاليا ما قال على رد قاليا يوم مارك تيشة قاس قحن كري يلا برا تتكاس وحين كجبا هي بتبادل تتكاس وحين كجبا هي هين إنا ما أنت أكعدين في قلب دوج هل بدنا عصرية وحن عصرية عيدا ك لغينا يوهوب كوته قبل كي سيارة وين عن تلك أقوذان أي صباحاً أو من أنت سينقعد سنة يا عيدا كذي أمان أو بعدان ما تقال لي كران منو أردي كران حبنا مريدي كران وحال الربع دت كي سيارة أو قربها كسعودا أو عن تلك دي وتأين الله سعودان الربع تقال كي يسين كهوس بعد مع وسلي وحال الربع خد تقال قلي يقان إن لو ديبو نن عيدا صبرتي أو كو لبا صبري مع وسلي ما تقال قلي يقان نك عيدا كحبده مركز على وستورا ون حيلا ضيستا مع وسلينا وحربتا استاجنا حبده كوردو أما نكو مركو عر عيد ستير ربتا هالله شجع مع وسلين هنتا حقيقة هالله شجع وان من كي سيارة أو نحرينا يلا لكن وحال الربع قاب كي قد قال لما يان إن الله شجع الربع مع وسلين قاب كي قد قال لما يان إن الله شجع الربع وأقول السنة وقبي كرا عاو وهيس كرا والله إن الله يسوق المري من قربته رواق رع سنة إلا أرجي ووينه لي حقي واوي لا مركا هري او ان سو حقيقي سغال تولن لي تري ورنيو ان ونن او غلان ها دمشدا ما خا نمك او دسنما وها ويلش مسليت سو مرسدان ري قريا او ديبني رك اسكا سو دعيان ري 20 30 40 كنتن حتى اينو غودا ان غلنا ادي وان هيسنا عيدن نن نغا دنتي عمر غون مينا نن نغا داوخدان عمر غون مينا وان او درنا ويل كان و هو كدمانيا قصر كرو كدمانيا او واجب هن ها سارن دولكي سو خريسنيا وعدو دول سارية وقال لي اسمع إلى العرين إيجي بحالكي وربرالي لايفان كتيرا وادوك تاسو ماهن كعر كعر لايفان كتيرا على كل حال وحان عاو إذن شيغية قوشان إذن وضع وحيتا فرحضا إذن وضع وحيتا إلهي سبحانه وتعالى نمكاس وعرفت را أسجى ودي سنة إسكاله أول لما يشوف حقوقنا كتشوجين أنا دتك هو يعرق ويعرق نمك قاتان وعقل كوي عشان أي ماشوا كتشوجين وحوي إله سبحانه وتعالى هو صاف شرا وحكو صاف شرا أنا أيكوا دتك الرئيس قد الرئيسان شعب كلايان مينيان بابا عشان أيك يا دتك إسكتري مرك أهنتوا أي كاد ما نيس حكم كيهو جانك مركو كاد ما نيو يا دتك لح تشوجت مرك كاسور ما نيو إله كاد حوديو سيد محا عبد الله فرماتش هذا واحد حبه ذي ساحس نكال يرى هذا إيشي يعني شيخ شريف يا حسن شيخ محمود يا عبد الرحمن عبد الشكور هذا حبه ذي ساح قدر دانداسي هذا سمي ساح سيد نكال يرى نك فرماتشها هدو صنوع حبه ذين لهين نوكاس يكا أو صنوع قدر يسلي وبنوس ولا ما لاي أم سنة قدر هذا يعني تعرقنا كتورنا مش ها هو يلا السعودي محا قلك استلا السعودي سو مالو نو قريري نو نو حلو ملينا معنا بدر مركو هذا إن أولي لقمة يابا وراق إنه سوق رمان محا عبد الله فرما كذا حلو أنت دعاو إنه هذا اللي كرم وراق إنه كره الله يعني وعاو وحن سوق رسود يعني ما كره الله يا لا إحبا إشي أفكاس استغفر الله التوبة الحمد لله ما هذا اللي كرم إنك يا مدح وله ولي بني ما الشخص أنا قل لي يجيب تيه إن شوك يوح عن لو تشوفن يقرأ يهنتبات مدح وين لسه استاجي ومدي لما اللورد أرشيف حق الله في ماتش كور مارك مرك إلهي كاتوري حكم كل وديبي أن أقل من حكم كاس حق لإيمان إسح فجار ياش قدره عت الله إيمان إسح مدحويني كوري شيء وقعد سقط حسن شيخ محمود كي كوري يو شيخ شريفها أو ماشوا سوق جارسيا أنا أقول ودنك أو حبتك لدي على هوتيل ما يد بب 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 مركز وحق سوا عيان إن ربها ما هن ربها رايق عايل والريحان ردنا أن تكسوا عنه وحق كليين هوي إلا تمر ملاحي هو قد يستغفر الله طبعا ما كان بوتي كويستير حمر هو ما هو يالك عيا أبقال وعصوك عا لبط بلوتك بعد يصوك عيا ذاتك أنا وحنك يقارنو أو حدودها دقنا وأنك مرشدي تدبلي عير إلهي صعبي سلاباني ما كان شي قاشا وقيستاس دقي حنا نقارنا أنك ما كان سينا لوح من أيان وألردقنا شحد ألردقنا قارنا ولا هنا نجاهر ما يا نيل لا بد يدقين ما وحيس لي الصومال نبي يعلم كاسي وقد قلت
لكن علم دعوة عنا وذن مؤج ولا لهن أبجل علم دعوة إلا أسوأل لا جدي إلا آذن عد إلا عبد الرشيد نكال يا محمد سياد بالروسية دا وهالكاس قرطة قرفتي أنت أسوذنا أنا كلية هو يا ذات الكيل علينا إثيوبيان الله صو وتمالك است وركتشو وركتشو إثيوبيان عاصمة دنا ده سوق لين هستوريا أنا قد حيي وركتشو إثيوبيان كعاصمة دنا ده سوق لين وسوق لين يا عاصمة دنا وركتشو شيء 8 كيلومتر عد سوا هاد كورو تشي سنة تيجي نجا أرجودنا يعني وركتشو ميلا وقلنا مقدش والله قرا الدرع ترى نقدر مات هل مليون أو قف كل واد أو هوية أنا نقدر مات ما نقرن ديوان ما نسمين و وكسر أنا محكمة ده نويمت يو برايا يا عيس انتو كلين نقل لك ديوان ما نسمين الشباب أنا اللي نيسي دور يتوان سنو ديوان ما نسمين شو مال الله 88 كيا ديانا الدقية إلا هاد ديرتان ويكه الله عدتها من كرتي دوان كرتان مري تاريخ أسميستين هستوري أسميستين ما نقل نعنو مدد كان لغا وحسوا برتان ليته برفسور هذا نظام مال ليته مد ديوان كأدون كالاسكو قريسة أقول ما أنك باب أصلاً ما بنك عم بوحيتها حالات ميلة مريسة ما قال أنا قاعد سهل بنت ذا لكن بروفيسور ماه لكن مانتي هدي ثلاثة عن مانتي أنا هوي لا فرت لقى ساري لها إن تلوين وارديس لها أروي ماشي إيش إن ماشي إن لقى تورك يلا قاعد سب هالشي إيش حاول تاك يا بتجي سيد عبد الله حسن ماشي لقى قاعد سانك أقدس لها because فرماتو وهرن تيزدي و I like it فرماتو ده كيسيو لسته لكن عبد القاسم مارديس تالو إن الشيخ شريف مدرسين حسن الشيخ مدرسين ده كودي تاريخ ذراع مدرسين لكن فرماش ده كسي تاريخ ذراع وصارت محمد سياد برا كير علينا وركده مدرسين تالا ده نبرا فرق التاجا ورنا أدر وكده معاه واحد شو هذا عدى شو واحد شو نك عبد الله عيسياها عدن تو تالا الله مدرسين واحد شو علي مهدي كنر عيدي ده كيره واحد كيره نكالي را صلاة إن صلاة قبيرة واحد كيره نكالي را هذا إيش يعني نكي أسقى هايو تاريخ ذلها وفرح قلوا لي إياها وعقل قبضنا هو يقدر وحشي بيشري ورنا هذا رخواص ورنا أنا وحول السنة كده كده ما لسا هدا استدعي وخواصنا وسوردين الله سعوه توشي أو قلما أنت يشري المركز تلقي قلما أنت يشري الحمر أنا كاره يري هذا سومار أنا كده جانا هم اللي هو يقدر أنا لماله وايد يوم أقول له تلوين كسرني هو دلس حجاس كسر شواب ما هن دقال فدي حنا ما هن وحمر يدين دي بمايو وأنا إذا شعل على تركياتي كسر شواب تعلوين كنا لقدر لسه أو كون نجين علي مهدي أوجيدين أو شرف هوي أسمي يا أوجيدين أو جوجش ما أنت هوي أو كفر يو سوي من علي مهدي أسمي يو تلك شو كسمي قريقة عظام كنت قال الله ويا ما نتولها تردارنا كنت قال علي مهدي أنا عديد وإحنا كل عشرين وينوير وإحنا كل عشرة ودردار ما إنه مناي ودمي علي مهدي أسمع نقول ودمي تردارنا هوي وبتك أو تعلم أولستين نكاس أو هست أو تاريخ ده هيكل شيء ترى يقدا يعني كو قدر الله بر أنا عيشون وواحد فيسبوك لايف سوقي ويجا عريسي أو أنا قلت لهم بعرض يجا كيان ونوع عصوي واحد قربت مركز دي هي قوش وينه حسن الشيخ محمود أنا مكمل سنين وحجر شباب حلال دقعوا وأكد جيست شباب حلال دقعوا وأكد جيست هذانا شباب حلال دقعوا غير الله سي لرجلنا نبعنا ويلك هو يا مركو شيء تمان سنتشلو هدول سأك فود سمن ودين جورج سوى لقى عيشة جورج فاميل كاس وكان شو جورج دوا لقى عيشة نكي أم لينا يقرأ إنا نهيسن قرأ ما نبعنا إنك عيدا نلاص ودري يقرأ وحبق ما نبعنا والله جوريه إنه يا لنن سجورج أولين متشلو نقول بويلك سوى هو بيسني ويلك ولا لقى شيء تمان سر مركو تشوجو أك فود سمن سوق الله قدونا وهو ذا ناقرية كلية وحنا نبعنا حسن شيخ هذا الكيسو حقيقة ودي رجلينه وأفرت الجوس كأفرت الجيس كشقي عاو حنباق أدريا ولا عليه أبجال أبجالو مدحي ودنك هو جامني وأذنك إن ومدي الصومالي أن أذنك هو جامني قل مدقنو ويكسو جورت الشباب كنت هذي شقيه هبقى كودي أدعي ويعاون وين ويسك عاون وين ما أنت إذا مدي ملك استوى كسي عرايان تولو والبو كسي عرايان وأنا لول ويناي ما أنت هرانا لسوا أفشار الهاي أنت دقيقين لسوا أفشار لا بابورتي من اللوجع بسني إذا كلوجة كتيرين ما تقول أي والله هذا بابورتي كذا مرتاح إيه هيسطه والله ما أنت مع الحرارة اللي قلت لها إلى هي جو أجيهم كود أي بابورتي كذا مرتاح هيسنو منك وين شرته وحاسين لو ذا بحية وين ما أنت وحال بحية إلا يو لبعتر يدور منك أبدا لبحية
maanta oo jid aan haysan marna aan haysana long time lagu kala bixinaa ciidanku waa lug saas wax u jibinaya waxaan idiin sheegayaa marka oon idiin xaqiijinayaa caawa oo farxaddayda idiin sheegayaa inaan guulaysanay oo aan ka guulaysanay nimankii iyaka ahaa waxaana soo xaqiijiyay AK-47 aan xisaab lahayn daba jeex aan xisaab lahayn wax aan xisaab lahayn soo xaqiijiyay markii isagaa hortaniyo aan waco waxaan soo xaqiijiyay inaan guulaysanay waxaan soo xaqiijiyay in dhimashadanadu inay yar tahay oo laba nin ka badan aysan meesha ka dhigin ha tali aada u ladana aada iyo aadan kuu salaamaya xalay dabka aan ku dhacay anoo in la hadlaaya kabacdina wararaan raadshay saasaan isku weyna xale hadda maxaad xog haysaa xogo badanaa hayaa hadduu alguro yahay dhulkana si fiican adooma kala dhaana meelahaas baxda xaggeedaas tuulooyin ku yaal in la galay aan maqlay waa gartay aada maqashay laakiinse waa soo warsatay waa maqlay si fiicanaan u maqlay wax taleefona qof igama qabanayo laakiin waxaan ka fiiriyay meelaha idaacada waa gartay ra-iisul wasaare xamso ciidamadii wacay oo halhal u wacay al ra-iisul wasaare ah la wanaagsana waa garta fadhi ma yaala nin walba jiifka waa laga kacay waa maasha allah waa guul iyo noo soo hoyatay ilaahay saas ha noogu wadaan leeyahay calaahi kulli xaal waxaan kuu xaqiijinayaa anaa soo wacay meel walbana soo xaqiijiyey sagaal tuulo ka badan ayaa maanta nimankii laga cayrshay ma fahanta anigu dhulka sidaa adigu aad leedahay ma kala aqaan aniguna ma kala aqaan eel garas 5 kilomitr iyo 10 kilomitr wax u jiraa la ii sheega tuulo la yidhaahdo ma taqaanaa tuulo la yidhaaha ma taqaanaa ukaade waxaa la yidhaha baala dheer baala dheer eel garasay u muuqataa le eel garas sori xardheere maaha ceel la helay waa qaybtaas kale niyo adigu waxba lama socotida dhankan kalaan kaala hadlaya niyo dagaalku waa dhowr jaho waa ogaha kaas ciidamadii kuwaas kaas waxaa qabsaday dhankaas kale weeye ciidamadii sina dhaqaya weeye kaas iska daa waa la ogyaha waa la qabsaday ceel la helayo labi dulayo waxaas waa la dardara mar hore kuwaas waa la qabsaday ee dhanka kalaan kaala hadlayaa saakay eelgaras xiga waa ka meesha nimanka waa lagu galgashay qoryihii adduunkana waa laga furtay waxay samaynayeen marka oo tabar ka dhigteen miinooyin iyo bumbo oo geedaha korkooda lagu xiro 10-10 xaba laysugu xirayo hal mid hadday qaraxda meeshao dhan isla qaraxayso waxaa statika way u haystaan waa iska ilaalin karaan ceelgaras iyo ceel leel waxay su jiraan 5 kilomitr miya mase 6 kilomitr saasaan umalayn hadaysa 7 ahayn waa 6 ama waa 5 ee waa la qabsaday marka meeshaas hade shalay iyaga markay u ahayd daraad bay qabsadeen naga aamus meesha waa lala wareegay dagaalka dhowr jaha nimankan kale oo reexaaji saleebaan iyo ciidanka militariga iswata dhan kale ka socdaan ma fahanta sax waa kala fogyihiin ciidamadu labaa dhowr jahu dagaal ka socdaan ma fahanta baaldheer la yidhaha baaldheer haddaanan iisoo qora baaldheer weligaa ma maqasha weligay ma maqa waa tuulo yar adiga oo ceelgarasay u muuqataa la yidhi meesha galabta jilbaha laysugu dhigay oo nimanka ibar looga dhigay oo qoryaha lagu daldashay oo dhaawac yarkaa nagu soo gaarana waa halkaas dhaawacu waa miina la yidhi ma fahanta miina qasab waa nimanka waa naflcaari miina dhulka gelinaya nin layska ilaaliya waa inay iska ilaaliyaan iska baaraan galabtoo dhan waraan raadinayo waxaan la hadlaan waaye nimankiina nadboogay ka wada baxsan yihiino ciilaa u dhimanaayo waa caraysnaayo dhiiggiiyaa igu kaco maraan bustahoodu ciilka nimankii maxaa ku dhacaa ilaa saakudha dagaal miy ku jiraano galabta maqribkiya inta mid helaa uu iga fujiyey ma fahanta runtuu ii sheego xaqiiqu ii sheego wuxuu yidhi waa guulaysanay waxba ha ka walwalin dhimashana diyaaraan u nuhuyo gugundhada qaasatan baadicadda ay weerarkii galeen ay saag ay xashalay
ay bilaabeen ilaa xalay ay ku jireen tuulooyin ilaa 5 tuulo ay qabsadeen. Dowladda ay codsi u diraan ay leeyihiin saanad iyo rasaas hanalgarab istaago annaga isku filan. Nimanka la yiraahdo dhulkaas haddii si fiican uma kala qaadanayo raxaweynta ay degaana ayadana waa lagu dhardhaaray ilaa 4 tuulo ay qabsadeen. Ayaguna sidoo kale waxay codsadeen in garab la siiyo. Waxaan marka u sheegaa dowladda Soomaaliya inay dadkaas garab siido, ay hub iyo saanad iyo daawo waxay heli karta in la garab istaagto, iyo ciidanba in awoodda la siiyo dadkaas. Way galeen dagaalka, waxa waaye waa guul. Gungudhabe inta ka hartana waa sugaynaa inay dagaalka soo galaan. Dee abgaal lama aqaan waxay sugayaan ilaa haddeer. Waxaan kuu sheegi rabaa Cabdinaasirow, horta dagaalkan magaciisa waxaa la yiraa nin walbo deegaankaaga xorayso, ninkii deegaankiisa hadda wuu istaagi waayena nimanku waa kusoo guurayeen, wayna soo duldegi doonaan. Maalina aad xorayn karinaana imaanaysa. Ninkii xasan sheekh ku nacaynayow, ninkii le hebel ku naceeyow, ha igu soo qaxin aniga. Meesheedu waa xoraystaanu, ha igu soo qaxin anigu. In layga dhinto iyo in layga dhaawacmo iyo in dhegta dhiigga la ii dar, intaba diyaaran oo anigu waaye jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya. Nin ku xumeyn meesha ma taagna. Madaxweyne iyo madaxweyne la-aanba shacabka maanta waxay haystaan awoodda ciidamadooda ay haystaan, iyo awoodda Ilaahay iyo awoodda ciidamadooda ay haystaan. Waa inaystaagaan, qoryaha qaataan, iska dhiciyaan. Nimanka meeshay galaan iyo meeshay maraan ayaga yaqaani. Waa inay sheegaan, waa inay saqarin. Wiilna uma ahan, walaalna uma ahan, waalidna uma ahan, wax ay u yihiin male waa arxaamulayaal. Intaas gumaadaayo waaye. Waxaan maqlaaya dad dhahaya ilmaheeniyaan ka walwalsana shalay markay ay nimankan galayaan qawaarigta oo ugus. Maxaa looga walwal wey? Maxaad uga walwal wey? Ha ilmaanagi, kanu maanta xaqu ku dhimanayaabe, aduu ku difaacaya. Ha, waa tafaraaruq iyo hadal macnaha ay leeyihiin. Sina dhaqa xaggeediina waa la dhaqaa buu yiri. Updatekaasna iska daa, laakiin waxaas lama sheegay ciidamada ay ku shaqaleen. Anigu fudaydaa idilaya ciidamada ka hor dhacaya moogta. Ka soco. Umaisi celin karo waxba ay soo riixaya. Marka waxa waaye, waxaan u sheegayaa waalidka ilmaha dhalay hadday goor tahay, haddaad unaxayda haddeer kala soo bax, haddaad kala bixi karto, haddaada kala bixi karina, hadda isagu hadduu xaniyo leeyahay inta nimanka iska dhiciyahay soo dhiibo, hadduu soo dhiibayna sujuudda xabad looga dhufanayaa, waa la dilayaa, waa khawaarij allah iyo rasuul ka furatay. Hadduu muslimnimo ku dambeydo iimaan ku dambeeya ha ka soo baxo. Taasaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay qarxiyada naflacaariga ah Muqdisho iyo waxaan maqlahay beledweyne inay qarxiyeen yaan deg jalaq loo siinin, waa mashquulin. Waxaan kaloo farin halkaan uga dirayaa ciidamada cusub ee la diiwaan gelinayo, meesha lagu diiwaan gelinayo, meel 100 tilaabo u jirta ha lagu soo baaro qofkii diiwaan gelaya. Meesha wax lagu diiwaan gelinayo meel ka fog ha lagu soo baaro, line ha la geliyo, lambara ha la siiyo, ciidan ilaaliya linekaas ha loo sameeyo. Taasna halkaanan uga dirayaa. Guushu ha socotaan leeyahay. Waa kusiin doonaa anaa qaadanaya. Waxaan rabaa caawa inaan sheego. Horta magaaladii Muqdisho waa lagu soo qaxay, nimankiina waa ku soo qaxeen. Runtaa la isku sheegayaa, waana daacada iga tahay. Baabuurtay soo wada raacayaan magaalada Muqdisho, bangiyadeeda waa buuxaan. Nimankaan ayakaana lacaga u dhooban yihiin. Anuu bangi magac afkiisa ku dhufan maayo, hebel la dhihi maayo. Laakiin nimankaan lacagta ay bangiyada dhigtaan waa la yaqaanaa, wayna jabeen nimankaan. Lacagihii ayaka ahaa nimanka qaabilsan oo nabad sugidda iyo booliska iyo lacagahaas hadaba galeen oo iska yaal yaalaan bangiyo dhaac badan u yaalaan. Bangiyadu hadda ka hor waa la haystay, amar waa in la siiyaa bangiyada lacagahaasoo kale inaysan qaban karin, qof ayakaa xiriir la samayn karin. Haddii lagu helo arrintaas ay kusoo caddaatana bangigoo dhanba in la xiro. Waa sidaan qabo. Inta labaad, si uu xamar u badbaado oo xamar u badbaado, qof aan ID card lahayn oo aan aqoonsi lahayn oo la yaqaano meeshuu ka yimid iyo addresskiisa, inuusan si sahalaba usoo gelinba magaalada Muqdisho. Waa soo jeedinaya, waa iska soo gala, sharci maliyi, waa dalkayga wax shaqeeya maahan, ma fahm. Waa aqoonsi qofku waa inuu leeyahay, ID card waa inuu la yimaadaa. Haddii la rabo waddanka in la badbaadiyo weeye, qof kasta oo magaalada Muqdisho joogana waa in la diiwaan geliya. Mootooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeynaya waa in mas-uul laga noqdaa. Mooto walbaba deegaan waa in lagu degmadeeda waa in shaambada lagu dhuftaa, bab dhinac looga dhuftaa. Ma si loo ogaado mootada
xilligaas meeshaas martay, waqtigaas meesha martay, meel degmadi ka timid. Haddii gobolka laga rabo inuu maaragtay la badbaadiyo, waa guuleysanay ninkale cabdinaasirow, aadan u guuleysanay maantay dagaalkii. Taas waxaa laga rabaa gudoomiyaha gobolka shaqadiisa tahay inuu gaadiidka la sharciyeeyo. Waa usii baasaynaa, waa usii baasaynaa. Degmo walbana inuu mootooyinka xun oo isu wada igoo wada gidid. Magaalada Muqdisho hadda dadka soo galay oo baabuurtii soo raacay oo baabuurtii soo wada raaco nimanka iyaka afka duubnaa ah oo xarar dheeraya kasoo xarar ceelbuur iyo kasoo guuraya saaxiib nimankaas see lagu ogaan karaa ii sheeg. Si kale laguma ogaan karo, waa in la tira koobaa la galaa ciidamada. Qofka aqoonsi wadan meelaha lagu xareeyo, qof walba aqoonsi ilaa mas-uuliyad uu helayo. Mooto walba degmada ka timaada waa in kalar loo yeelo, gaari aan kalar iyo laysan iyo sharci lahayn in ku socon. Nin baan kuusoo gelinayaa u kaadi, u kaadi nin baan kuusoo gelinayaa oon dooda ka qayb gelinayaa. Ninkan dhowr goor wuxuu yiri niyo isoo qabo, nin hadli yaqaanina wuu ogyahay. Soo qabay aduu hadli yaqaan. Ani ninkii hadda muxuu ahaa magaca ugu qornaa allaqaadka. Haddeer soo qabto waa MA. MA weeye, MA. Ii kaadi, loo kala kici maaye. Arlaqaatu magaciisu muxuu ahaa? Waa kan ahaa. Ku soo dar. Waa raggii hore, raggii hore wey, raggii hore saraakiishi ahaa duqoobay oo cuslaaday wey. Ka aamus adiga. Hadduu qaban doonaa waxaan idin sheegayaa. Caaway waa guuleysanay, Ilaahayna waana guuleeyey, dadkiina waa noo guuleysteen. Waxa weeye guddoomiye. وعليكم السلام. هل كنت ذا؟ هل كنت ذا لايف كنت روي وكو ساقبت ام حالي ربتا؟ ما شاء الله ما شاء الله ورطا عندي كل ما قي قل قدود ايو هيران ايو مدو ورطا عندي كل شهيد دي جنات الفردوس الاعلى الله كوراش واقرت جهاد jihaad haddau jirana sidiisaba waa midkan socda, waa xaqiiqo. Midkan socda waa iyo ma garatay? Waa garta. Doctora ku jira adigana, ku jira. Doctora ku jira adigana. Hal arrimahan maa ka soo jeedaya, hal arrimahan maa ka soo jeedaya. Waxa waaye nimankii aad u bixday milkilayda, horena loo dhihi jiray macawisleyda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo saraakiishooda inay nimankaas u sameeyaan qaabkii ay u dagaal geli lahaayeen oo hawsha uga qayb qaadan lahaayeen. Waa in saraakiil aqoon la loo sameeyaa. Waxaan maqlayay waa ordeen xoogaa yaraa soo gaaray, haddana u jixin jixin mayna wixii soo gaaray. Cid qof waliba u diyaar waayo ma garatay? Waa garta. Fadhi ku dirira meelahan ah waxaan ka maqlayay dad haddii lala dirirayo maa hormuud lala diriro, haddii la guurayo in Cali Shimcaale maa lala diriro. Waa macnaha warkaasi wuxuu ka turjumayaa waxyaabaha nala ku dilay, hore nala kugu dilay ka turjumaya. Annaka la isukaana soo jeediyaa inaa Cali Shimcaale shaqa abuuru Soomaaliya dhan u sameeyey Hargeysatu Kismaayo inta u dhaxaysa waxa shaqaalaha ka shaqeeya 2 milyan waa gaaraan oo Soomaaliya shirkadiisa haddayba 3 milyan dhaafinay ka soco dadkaas Soomaaliya warkeeda. Warniinu khayr Allah siiyo sheekhaas, khayr Allah siiyo shaqo hayaa. Middeeda labaad markay doodayaan waxaa la leeyahay asagaa lacagta siiya. War ee ganacsata Soomaaliyeed oo dhamay lacagta xoog uga qaata. Ma aniga iisoo diro, aniga kula hadlaya oo Maxamed Cali ma iisoo diro inaana dhib ku hayno iisoo diraa soo maahan. Ateenadii laga qabto maantii Ateena laga qabtaba maantaasaa ugu dambayda Ateenooyinkoo dhan dhaqaalahooda iyo howlahooda waxay ku wareegayaan cidda ammaankaas ka shaqeeya inay ku wareegayaan. Haddii Alla igu jir arko ha lagu karbaasho, ha lagu karbaasho fadhi gudirada noocaasa. Ikaali ninaa ku jira, nin odayaa ku jira oo reer Hiiraan oo doctora ku jira. Doctore
سفيان كسو waxba ku diri maayo horta hambalyo xil guntade in odayo meesha noo jooga ayaa tahay dagaalka qayb aad ka tahay sidaan annagoo hadda ka maqanaan qayb uga nahay aad adigana boqolkiiba boqol ka tahay ni horta nimankii waa jabeen aad bay u jabeen waxaan aad u hambalaynayaa nimankaas reer reer galmudug oo dardarka ku wada hadda baahasha hadda caawa waxaa lay sheegay ani deegaanada maanta la qabtay ayaa horta kasoo jeeda waxaa lay sheegay inay dhinaca xeebta ka wareegeen oo aanay dhinacaanay baryahan webiga ka jari jireene dhinacaan ay ka wareegeen dhinaca dulo oo xeebta ay ka wareegeen cadala xaggii ah ee xamar xagga ka gelayaan ayagoo jalbeebyo lagu hogiyey oo gararkii iska wada xiiray oo intaan laydinku soo gaarin inay xamar galaan rabo ayaa wararkii ugu dambeeyey dadkii xamar ka yimidoo baabuurta saarnay sidaasay sheegeen marka waxaan rajaynaa tuulooyinka la qabtay dadka u sheeg tuulooyinka la qabto kasoo jeedid dadka u sheeg tuulooyinka la qabtay waa badan yihiin muqokuri aa kamida degmada muqokuri waxaa kamid ah kardo mabaax maxaa la dhihi jiray gumare waa badan yihiin ilaa afar tuulo shan tuulo waa si fiican aada yabaale waxay u jirtaa 25 kilomitr mase 18 kilomitr ay u jirtaa wax saasa mabaax wax yar oo waxa waaye 5 minute 6 minute ay isu jiraana baabuurka u socona inkastoo dhul bacaada iska tahay marka insha allahu amar hadda ciidanku ku galaan mabaax male waa gobol weyn oo mataqaanaahay iska baaxad weyn aadna u joogaan ay u xoogan yihiin marka waxaan rajaynayaa mudulood inay soo kici doonaan ay ma mudulood oo soo socdaan iska daa mudulood inay badda galaan aan ka baqaa tiradooda intay nimankii ku tuntaan wallaahi waqtigeeday qabsan doonaan laakiin hadda biriya saacadba waa soo bixi karaan ma dhihi karno laakiin raggiiyaaba xamar galaba xataa xamar waxay ugu qofmaan nimankii baddiyaa soo tuftay ilaa moogtahay korna ma ka wareegi karaano oo mataqaanaahay gadaal uma laaba karaan iyo gaalkacyo xaggi marka iridda keliya u furana inay xeebta ka wareegtaanay cadalo iyo meesha xamar ka galaan ah intana waa meel walba askari iyo qori iyo nin aad taagan oo dhinaca hiiraan sooma aadi karaan marka baqay ku jiraa alxamdulilaahi raggii saakii beledweyne kasoo baxay saddex saac maanta baluurti iyo aboore iyo soomana imaadeen nabadoonnada sidaad aragtay ayagoo baabuurtooda wato waddadu waa clean xamar ay aadi karaan caawa haddaad gaala kacay kasoo baxdo surcii suuqa xoolaad ka quraacane saxu marka alxamdulilahi ilaahay baan ku mahadinaynaa dadka fikirkaa noo keena oo nimankaa in layska dhici iyo oo layska dhici karo micnaha dadka ka dhaadhiciyey oon ogahay waan u mahad celinayaa ma aha qarin cali jeetaa ka dhaadhiciye soco marka insha allahu waan rajaynayaa insha allahu faalkii aad mutumaan ku dhigteen oo meesha xabadda laga bilaaba idiin sheegay waa la ogiyey soco nimankan mudulood waxay sugayaan ayaga kolley waa isdhaafsadeen ballantoodana way kasoo bixi doonaan waxaan leenahay soo kaca madax meel laga sareeyo ka sareeyo la salaaxa male waxaa sugeydiin ma naqaan adinkaa waddanka madax ka ah hawiye adinkaa maanta u sareeya inaad u dambaydaan waa foolxumo soo kacaan leenahay soo kacaan leenahay hubka hala qaato dagaalkana gala ciidamadana waxaan u sheegayaa kuwa shacabka iyo kuwa dowladdaba ragga issoo dhiibaya oo soo socda waa inaad xarumo u samaysaan iska hubidaan meel seefaho lagu hubiyey oo hubkana looga dhigo laguna tarbeeyay inaad u diyaarisaan ay isku soo dhiibaan waxaan maqlayay qaybo ay iska soo dhiibi lahaayeen ay ka baqeen ay meelay kasoo galaan ay waayeen inay jiraan oo dhinaca galmudug ah kolley hiiraan way isdiyaarisay galmudug lahaa isdiyaarisan waddo ay nimanka isku soo dhiibaan waa inaad u diyaarisaan miinooyinkana inaad si fiican isaga baartaan aadna ku ordin oo bahasha lagu yaacin hubda waa inuu hagaagsanaado waxaan socdan inaad deg jalo qusiin ree xamar waxaan ugu baaqaa dadka muqdisho jooga dowladdooda iyo shacabkooda nimankan kusoo firxanaya inaad iska hubisaan oo aad difaac ka gashaan
waa nimanka idin baabiyey walaal iyo ehel maleh asxaan ma qoraan dhiig bay cabeen dhiiggiinay cabeen maalkiinay cunaan wax abaala idinma hayaan waxbaha soo dhaweysanina gurigay soo galaan ha soo sheego taleefano waa haysataan weliba kuwa cameroon liilo wax duubi karaad haysataan meesha cadalaan maqlayay gudoomiyaha gudoomiye ku xiga gudoomiyaha garbahaarey maanta wuxuu soo qoray annaka iyo shabaab dagaal lagama dhexeeyo dad walaalahaa nahay nimanka hawiye la yidhaahda ishayeen hawiyanu dagaal ka dhexeeya waxaan usoo jeedin lahaa beesha daarood anoo afkooda ku hadlaya inaysan dakaro shabaabna gelin haddee horta beesha daarood afkooda kuma hadli karo shaqo iskumala daarood wuuna kala baxaa waana laandheere ogaadeenna dowladday ka mid yihiin majeerteenna dowladday ka mid yihiin iikaad cabditaagan oo rakala ku jira meesha marka hadalkaas sidee u aragtaan dakara kama rabna marku nimankaas walaalahana kusoo boodo hadalkaas waa la garaayaa maa uu ka soo baxay iyo maa uu u socdo intana waa fahmaynaa waa dhabarjabin lagu talagalay laakiin holgankan iyo hawshaan socota oo haddii alla kuu rooyahay alla kala horeeyo xooggeeda se uu bilaabay general jayte hawsha uu bilaabay ma rabno sanadkan inay bishishirato qofkaas askiri iyo qofkaa waxaas yiri lama dhimaydo warkaasina warkii waxaan isleeyahay waxa waaye nabad iyo nolol dadkii ahay waaye dadka waxaas wadaa mise nabar iyo naxdin ay ahayd garan maayo waa in aan dheg jalaq loo siin dheg waa inaan jalaq loo siin saacadaha soo socdana xil guntadow waxaan kuu sheegayaa been kuu sheegi maa beenna ma rabno iyo aal la yiri iyo in aan dadka u sheegno meeshaan rumaan looga bartay xil guntadi qofaan run sheegayni maan yowsan imaan waxaanse ka hormarayaa doctorka iiraan kasoo hadlaya ree iiraan ummadda soomaaliyeed hambalyay leedahay hambalyo oo ugu horeeya janabku anigu general aan u xiray xasan sheekh markuu yimaado asagay u taalaado generaalkaas diidayo oo garaadahaas ku amaal mari waayo asagay u taalaa laakiin aniga xaggayga general waaye general jayte waa laba jiha uu ka bilowdaa warkiisu okay xil guntadow waxaan kuu sheegayaa aag ii wisleed anytime ay ka dhici kartaa dabaadigii ugu dambeeya saaka ugu silka guuray ma garatay waa adigu ma nin abgaal cismaan ata masare nin aaga wasileed ata afkaagu waa luuqad kale arxaad ka wadaa walaalo bacal iyo habeen dhaweel mayga baxayda macidaan iga baxayda habeen dhaweel aniga wisiilwaan ku dhashay wisiilaan ku dhasha anugu hadalku ceel macaan u egyihiin ya hadalku wuxuu u egyahay ii sheeg aadan yaba hadda aadan yaba walaal warka waxa weeyada anu waa nabcaba maba jecli waxa weeye ma jidho yelida waaba u nacayba warkaasba warkayga muslimka ah oo xalaashu dadka xalaasha ay ku hadlayaana ku hadla caawo dhanin ree aadan yabaalaan ku wareysanaya naga aamus waaga taagana nin la yidhahda dhibaya taagana taagana warkaas maqlaayo ka xajiimoonaya nabadoona isoo wacaya caawo dhan adigii ugu dambeeyey saaka afar saac uu ka guuray magaaladaaaakilomitr magaalada u jireen waa guuray taagan u isug whatsapp group baan ku jiraa whatsapp groupka markaan ka baxaan kusoo qabanayaa waad hadlaysaa raggan xoogaa ku afjigana waad ka aarsan doontaa isug nabadoona haye ku soco marka hawshaasi halgankeeda ilaahay waa nagu guuray hayaa waa jahaad rasmiya waa mid ajar lagu helaayo waa mid khayr lagu helaayo halkaas iyo hawshu markay bilaabatana roobabkiiyaa curtay meel shabaab joogana roob ka da'imaa mihii la qabto xididool ah ugu yar aa ka da'ayda haddii ilaahay idmo elitimekaasi aan kula soo socosiyayaa wixii aqbaara oo aan helana saacadan kula soo socosiyayaa dhinacaas wasileedaana igu tiraydaa wixii hadda ka dambeeya luuqadaas beledka gaalkacyo iyo wixii kasii koreeya looga waramayana maba arki karaba waa nabcahayba waaba nabcahay mar horaan banacay hagablabin afkii walaalkaayaa wadataa rag dhalaate
سفيا نم بار ربا انا سيه لبد انتي نبا ايدين درو هاي ما يكل غيرو دان ربا هل مرينا ايدين درو نين اوداي هان سين ربا او عاودو ني سو وعي وان كو سو لابا ربا ايوا كنتنا كبن كبدي واي انت وا ما حد سنتاي سؤال ليرا ورك نينكاس كسو ييرو تشاكتي horta waxa la yiraahdaa magac biyo kuma qarqaro waxa waaye hawiye wargis baasa isku tashan jiray cidna la garab ma baa tahay baa faana ma garab haye aan asaga iska hadlay daaradna haday ku raacsiin ayaga soo hadli doona haday isku raacsanayna ayaga soo hadli doona taas ayaga u taama ma daarad isku raacsana daarad ninkaas masuul kama ah waa halin oo dhawaaqay iska da daarad tiradi ka bateeniyo dad oo garbaha naga taagana ku jiray anaga mid noo salaa waxay tahay iraan dalkeena iyo diinteena iyo cildigeena inaan xoreyno oo u dagaalno oo gabdheena mar dambe aan la gumeynin haddii aan taas sameey weyna gabadheena guur male gun baanahay khawaarij waxay iska wadato anaguna anagoo nool aan isduugno ama aan wadanka isaga baxno caawi hal su'aal waa kaa qaata hadalkaaga waa hadal wanaagsan hal su'aal aan idin weydiinaa saddex noo waaweyn oo odayaalana waa tihiin su'aashayda waxay tahay ilmaha riyaalo dadka markay isku faanayaan hawiyuhu inay yaryihiina la sheegaa canshuurta 4 million oo qof oo xamar degan keliyaana la qaadaa canshuurtoodana lagu nool yahay qof kale oo soomaaliyeed oo canshuur laga soo qaado oo canshuurtiisa la cuno caawi ma ii sheegi kartiin baraha bulshada markaan ka sheekeynayno 18 million aan loo sheegaa oo anakuna inaan 2 million iyo milyan aana gaarin aana loo sheegaa hawiya afkaalkacyo iyo afka kismaayo degaa ilaa Ethiopia calooshedu degaa hawiya dhulka baaxaddaas laakiin nin haysta yimaado ma karataa okay soomaali ma ogasha marka inaa hawiya canshuurteeda kaliya cunto hawiya canshuurtiisa lagu nool yahay qeyraadkiisa lagu nool yahay manna markii nimankaas isaaq oo waqooyiga deganaa la ka reebo xataa hawiyo awladda kan yahay inta kale hawiyo wuxuu isay cunaa horey reer wasiil waxay ku soo leeyeen afkaas wasiil looga ma hadlay kuleeyi saca way maqlay ha saca ee wasiiladka ilaa afkaas wasiil looga ma hadlo anigu xiriga kaba soo dhicin dhulka kaba soo dhicin sifadoon ximi waare laan ogokor burqabaale dareer koce balle busle guroolay jiray nimaan ree wasiilada ee dhulka saas ku tiri karaa waa maya kasoocina cali xuseen waaye waa nin la yaqaano aniga waxaan kugu sheegayaa su-aashaan haddeer aad soo jeedisay horta wax amaal iyo lib oo nala kaga haya lama arko halka meeloo lagu wada nool yahay laguna wada socdo laba qofood oo wada socda haddaad aragto nimaa dabiicadiisa lagu wada socdaa ama jeerkiisa lagu wada socdaa horta annagaa nala ku wada socdaa madaxaan yagaa nala ku wada socdaa dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa alxamdu shukri lilaahi intay yiraahdiin oo badarkooda iska cunaan yaan nala fidmayn oo dhibaato yaan nala ku abuurin oo yaan laga shaqayn inay dhacdo nin waliba maha ow joogo ha imaansado hadda waana mahay tegaydo ogow aakhirka ugu dambeeya wanaagga iyo wada noolaashaha iyo darisnimada iyo kaalay ii cunta abowe aan dadka ku wadno haddii nalala gara waayo waxaa imaahaydo qof waliba maha ay degantaha aado labadiina waa idin fasaxa nin odayaa dhowr goor igu soo celiyey waa idin fasaxa labadiinaba taagan inaan soo qabto waa ma wariya whatsapp group aan ku jira adna facebook ay iga soo wacaysaa nabadoone haye maxaad dhihi rabtaa hadda wali dadku waa kuu joogaane waa kaa qaadi ninka kale doctorka ayo siya aade baal yaqiinana waa salaama waa asna waa tag uu kaa qaadi ragaas waa rag dhulka yaqaan mataqaana
rag dhulka yaqaan waa mahadsan yihiin inti dagaashay iyo inti gubaabisa qarilahsi. Waa gartay. Waa la socdaa maqokori 18 kilometer aada wajo. Waxaan rabaa horta ragga dhulka yaqaan ninka hirwasireed iyo ninka tiyo maqokori ka yimid intay joogaan ay soo qabataan rabay. Walaal de WhatsApp inaa iga soo wacday ahayd markaas WhatsApp kama hayade. WhatsApp-kaaga ma qaadayso, WhatsApp-ka nambarkaaga soo qoro ku iri. Waxa kale aan xoogaa rabaa inaan iska dhacshana markay Abgaal ma kicinay yiri. Waa gartay. Abgaal waxa waaye fuduq fuduq ma galiyo horta. Waa gartay, fuduq fuduq ma galiyo. Iyo tagaan soo dhaqahayhaana ma galiyo. Waa gartay. Misaara weynaa la yiraa. Waa gartay. Namaka saako tusbla Abgaal yaqi. Yaa. Namaka saaka aad la hadasho diblomka dhigi oo dhigaysay. Ha. Abgaal yaqi. Waa gartay. Isku soo aad. Ha, namaki xalay saaka ma dhigaysatay. Ay. Ay soo. Isku soo aad diyaar ee bugay ee bawaa maga gaasira heere baxaanu. Waa gartay. Awu horno ku sheego habartii shiid lagu haytiri Abgaal waa sadaha ilo soo imaha markii jawaar la bilqaystay markii jawaar la bilqaystay oo fiirsa waa gart Abgaal waa imaha wax la yaqaan oo nadiga waa gart dagaalkii suno maahan hal isla jirjiro wax la yaqaan oo dhiga waa gart raakiisha odayaasha muuse suudi ugu weyn yahay waxaa caawa laygaga sheegay madaxtooyada in berri laga bilaabo cadalo lagu guraayo madaxtooyada he waxaa caawa layga sheegay oo ha aanan magaciisa inta aanan ka sheega rabin oo ii sheegay ha sheegin in sanad tarada ugu dhalinta badan masuulood cadalo berri lagii rabo waa gart saldhigo oo cadalo yahay waa guuleysta caawa midaa wuxuu ii soo qoray xilguntada caawa ciir baad dulaysaa ciirtu soo barwaaqo ma ahayn muuse suudi hadduu xaala haddii uu cadalad dego ha badbaadan karan xooggeeri inaad haysamo ku hubanta waa ii hubanta muuse suudi buri uu cadalad tega hadduu muuse suudi oo cadalad jooga aan arko kuma kala maqna Abgaal muuse hogaama cadalow tega cadalad barnaamijku ka bilaabaa aaday baal maanta inaan gabro joogin galabta 12:20 aaday baala layga soo wacay gabro ma joogto saas waa ula socdaa ninka xawaad leh oo reer oo maxaa dhacay dadka maxaa ka diray waa tageen wax nima oo niman kaa sheegta ma joogaan islaamaa looga tegay islaamaa haddaba kadaba guuray macnaha ma waxaa sheegay nimankii oo dadkii caadiga deegaanka ka tegey maya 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 ma shaabkii ka tegey ha macnaagahoodu waa ka daba guureen ha waa garta marka ninkaas ariga waa yaqin nin dhulka yaqaano ahay 18 kilometer u jirta aadee waa odhanka xawaadla hadda ninku wuxuu ku dhashay meeshii saakay oo la qabsaday familkiisii deegaan xataa ninka doktorka oo terre teerdo ku dhasha teerle intay u jirtaa teerdo tardo waxay u jirtaa aada baal 20 kilometer ninku meeshaas ku dhasha waa doktor meeshaas oo maaragtay ku dhashay familkiisana jooga tardaa la yiraa galqandho iyo tardo iyo teedaan oo isku wada dhow yihiin waa gart waxay martaa wax xuduuda kala qaybisa labada gobol ama Abgaali Xawaadle ay ku yaaleen hadda marka hiiraan intii u dambeysay saaka laga kiciyay Soomaa maya galbeedka hiira ee bariga hiiraan intii u dambeysay saaka laga kiciyay galbeed ee gal iyo gal jaare jira laakiin ha gal jicil yahay xaggaas jira laakiin galbeedka ee bariga hiiraan aqal kamida ma joogaa maanta hadda ninkii waa soo wacaya doktorka hadalkaagu inta maqlo dib ugu soo laabta marka WhatsApp kana kama qaban karo hadda qoro ma haysataan telefoon waa eber
هل تضبو هل تضبو لحشن لحشن تضبو سدي تضبو سدي سقال صدح سقال صدح لح iga soo baaq wa save gareyna markaan save gareey haddii kadib group ka ku jirtaa anaba ku soo qabanayo baa ku baahnaa naba doonay nin daro bel daachiya waa dhamaatay xawaad laga soo qabo ana soo qabanay ka wareeg marka ka wareeg xawaad laga soo qabo si kale noo doonan oo bel daachiya wuxuu si kale xawaad laga soo qabo war ninka xawaad soo qabo ma yiraahdo دان أبقال حاكو هذا المرقق حاكو هذا المرقق عدان أبقاله هذا هو حس وحي كوذان هذا الوناقي كوذان يا حوال لقى سوق وسكري دكتور قبض تلاف قاد وأقول لي سني عاوي ودبال دقيا أرت النن وحان عاوي سوق بنا يا إن ما كان يقانه دقال كوذا قلي oo nimankii jijeero oo soo xirayay nimankaana hadduu caawo iga qabta ninkaas oo yaqaana qaabka nimankan loo isticmaalay nooca loola dagaala yaqaana ii kaade anigu waa iga jiiftaan u malaynaa caawo qad baan haysta kaas lagu sii qaaday waa guulaysan horta caawo anoo saan u faraxsan ayaantaan may aragteen mayd hor imid imidna hor imaan wallaahi waa faraxsanaa oo billaah oo talaa xaqiiqdaas loo ogaado wallaahi nimankii sagaal tuulo in lagu jabiyey sagaal tuulo ragga laga ceyshay sagaal tuulo maanta ragga laga qabsaday oo laga ceyshay inaysan naf lahayn oo tabar lahayn oo ay dad iska dhicin guddoomiye samatar waxaan kaa rabaa meel horta aad ku hadli karta ma joogtaa hadduu kaa go-a cusri male waxaan rabaa nimankan dhinaca westland oo jajeeluhu dega hadda ka hor ma kala dagaasheen waxaan rabaa maya hadalkan wata hadalkan wata inaan isla fahnaan rabnaa ani adiga waa kala dagaasheen soo maa bumbooyinka ay geedaha ku xiraan hadda ka hor min kugu xiri jireen waxay kaloo samaynayaan horta nimankan waxay ku aarsadaan miinooyinkaas wuxuu samaynayaa jidkuu la dhigayaa miinada geedna waa saaran yahay markaa tii u dambaysa aad kaa ciidankaad u dambay taagan yahay tii horena aan la gaarin uu halmar isa taabanayaa waynooyinka 10 miina camal uu jidka halmar gelinayaa ciidanka markuu kusoo dabay idlaado halmar isa taabanayaa markaasa waxa laal wixii jidkaas ku socdo dhan ah wada gelay waa garta nimankan markay jabaan horta waxaan rabaa halkan inaan ugu faahfaahisto soo laif waa ku jira dad badanaa ku dhegaysanaya nimankan horta waxaa lagula dirayaa waxaa la sameeyaa dameero ayaad aad raadsanaysaan dabadaa garaaso loo marinaa dameerka ma yeeraayo biyaha iyo rasaasta iyo raashinkaas dameerka maxaa tiri maxaa dabada he dameerka dabadaa garaaso loo marinaya ma yeeraayo see ku ogaataa adigu hadda waa kusoo shaqaysanay soo maa haya soco dameerka waxaa saaranaysaa raashinkaadii biyahaagii waxaagii oo dhan aa saaranaysaa waxaad la tegaysaa 3 nin 7 nin adinkoo ah dameer aad saaranaysaan 9 nin 11 nin adinkoo ah dameerka aad alaabta saaranaysaa waxaad la tegaysaa ayaga ay joog waa garta martaas duur cilaad degaysaa habeenkii aad qaraabinaysaa marka maalin wiilaad la diraysaa qof aad ribaadigaysaa qofkaas dadku iska ilaalinayaa maatay aad qaraabinaysaa maalintiina sidaa kuu maqan oo waxaas raadka aad aragtan dadkaa ka go-aya kaarta dagaal oon caadi ahayn haye waxaad ogaansaa marka meelaha jidka ku shaqaystaan meelaha dhigan qaabkay u shaqaystaan aad ogaanaysa
markaad gudahood gashado warniyo codkaa kaa go'ayo codkaa kaa go'ayo markaas ayaga waxa kaanaysan ka waa midooda kaanayso inay waan mimaqashaa soco ku soco hadda nimanka ay isu gurmadaana ka jaraysaa gurmadka ka jaraysaa raggaas gudaha u gelayo oo dameeraha wato oo duurka maraya oo miinooyinkooda fashilinayo ayaa la rabaa in maaragtay ciidanka soo weerartamin baa la rabaa raggaas inay shaqaystaan oo gudaha u galaan oo isaad ka jiraan ayaga ay kala jaraan mrin midda xigta maalintii adiga habeenkaad shaqaysanaysaa maalin oo dhanna waxaad ku jirtaa dufis oo askarinaysaa maalinti o dhan qof alaal qofka ku arko oo reemiyeen waad af duubaysaa oo aad cilinaysaa oo adiga ayuu kula joogaa maalintaas oo dhan habeenkii adoo isagoo indhaha ka duubanaa duur cilda ku daynaysaa leedahay ord meesha harta ka bax arimaka iska qarin mayne ciidan badanaa nee kaarto kale sheeg ciidan badan haddaad tihiin oo aad weeraraysaan nimankan waxa waaye miinooyinka ay dadku laayaan miinadaasi waa in la barta oo miinada lagu arka xabad lagu dhufto miinooyinkaas waa isku talaalan yihiin qaar xataa ayay sameeyeen oo waxaa jira dhiigga ku shaqeeya jiro oo dhiigga dadka la shaqeeya jiro oo markaad usoo dhawaato miinada aad usoo dhawaato hore ka qarxayso wajirto ayay ku shaqeystaana jiro oonoo dhigeen mid kuwa geedaha ku xiraan ka sheekee kuwa geedaha ku xiraan oo qoriga magnetkiisa ku shaqeysa isku shaqeeyo oo geedaha ku xiranna waa jiraan oo ayagana maaragtay kuwaas waa ayagana waa kuu dhib badan oo geedaha ku xiranyihiin oo ayagaa saaran oo kugu qarxinaya marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay ilaalaa iyo badan oo baabuur wato oo aan warwada lama maqlo waxaaga lama maqlo aadam kuu salaamayaa samatro waa mahadsan tahay anigu nimankaas shabaaba waxay isticmaalaan waa fashilinayaan adiguna inaa caqli ku qaataan kula hadlayaa anoo ciidanka kaartooyinkiisa kama hadlin meeshay u socdaanna kama hadla meeshay weerarayaan ciidankayga kama hadla aniga nin kaarta ciidan jabiyana maahi ciidankana waxbaa iga bilaaban waxbaana ka aqaanaa ee nimanku waxay isticmaalayaan inaad ka foogjignaataan rabaan waxaa ninkan wuu la soo dagaalay wuxuu kala soo dagaalay dhulka jujeelo dhan raggii ka xoreeya wey ninka hadlaya wuuna yaqaanaa waxa weye marka bahasha geedaha lagu xiro oo qoriga maartiisii la shaqaysaa taagare waa kaa hayaa hadda yaad haystaa qofna ma haye yaan kugu soo daraa ninkii ma qabanayo doctoorkii ninkii ma kugu soo daraa oo ku yiri waa magaga oo ma kugu soo daraa ya igu soo da bukaadi waa kugu soo darayaa ninkaas loo kala kici maayo caawa waa faraxsanah anoo intaas life ku jira weligaa maaragtay wallaahi billaahi tallaahi waa ku jiraa ukaadi labadiinaba i jeer wallaahi caawa waa idiin dhaartee inaana shabaab uga cabsan waajib aan leeyahay oo saxaafadda lasoo marsiinayo jabkoodana waa sheegayaa wax kasta aniga hadday igu dhacaan diyaaran u ah waxaan diyaar u ah inaan badbaadiyo gabadha 13 ooyis aan diyaar u ah hadday iga qaldanto oo hadalku iga qaldamana ukaad hadalka hadduu iga qaldamana oo aan meel aan munaasabkeeda aan ka hadlo farxadda aan qabo a caawi i gaarsiisay waana raaligelina waa ka bixinaya laakiin meeshaan waxaan usoo fariista gabadha 13 ooyis inay ina adeertay tahay tullahi tullahi waa kuu soo gelinaa ninkii ii kaadi marka waa karaa ninka caawa dhaale doctoorka ii soo geli doctoorka maad haysaa rehira waxaa hayaa ninkii xataa waxaa ku jira cabdinaasir ahayaa ku jira ninkii rehiraana waa hayaa ninkii abgaal waa magangaas haduuna kadib uu soo galay ma haysaa waa ku jira doctoorka waa ku jiraa cabdinaasirna waa ku jiraa saddexdiina waa ku jirtaa ninkaan doctoora idin bara adiga cabdinaasir ninkaan waa beeldaajiye waa nin abgaal cismaana
beel dhan uu hor joogaa waa nabadoon qurbaha soo galay laakiin asalkiisii horaa beel daajiyo ahaa qurbuu laakiin ku sugan yaha hadeertaan xalana warkiinni u dhegaystay waa ka barasho wanaagsan. Horta aniga cabditaag inaa la dhahaa ninkaanaan saaxiib nahay ninka reer hiiraan oo reer muqkuri. Horta waa salaama sii dirisaana. Ninka kaloo saaka yidhi afgaar reewaa ma eebo waa magangaas hadduu yidhaa kidib uu soo garaaro waa rabaa. Waa kale oo ku jira. Waa aniga. Horta waa runtaa, waa mahadsan tahay. Hadda ninkan axmed waa weynahan waxaan u sheegay hadda ka horaa jowhar yaa lasoo galaa galbeedka jowharaa niman ee soo galay inay qabsadeen dukaamana waxba laga boo. Yaa axmed waa weyne yaa ii yaqaan aniga xilguntada la yiraahdaan kuu yaqaanin xilguntada kuu yaqaanine waran ayaa wuxuu yiri siyaad barraan la yiri taararkiyo ah waa siyaad barra xiraan nin la yiraa soo yiri uma baahni ayaa la ii joogo yiro war dadkaan noo sheegi noo yaqaana idinku ninkaama taqaaniine nin cayrahaa la yidhi goorma dhuu sabareebay ahayd nimanka waa dhib badnaayeene si taararki siyaad barraa xiraan la yidhi asuur ayaa la ii joogo uma baahno yirooda kan marka jowhara ku wada jowhara niman ee soo galeena iyo koox xoogaa beebilaqaysa ayaa ahbar shiidla aragtay saas u fiiris asay tiri afgaan waa imaaha ilow sawaa soo daahaahe afgaan waa imaaha ilow sawaa soo daahaahe hadda laakiin saaidaa nugu daahde maya ma daahin ma daahin afgaan waa masaaro weyn firid siyaad barraa waxaa la yidhi imaam cumar ninkii la dhihi jiray oo inaada ka wada dhalin badan ahaan mude siyaad barre yuu tegaa yir meelaan dad dejiyaan rabaa siyaad barre wacyuur meelaan dad dejiyo aan rabaa hoy haye dad laga soo qaxaayo dhulka dhulalkaas koray iime iyo goorba haye oo ninka aher aftigiisa haye asuu yiri waa abgaalaan lasoo tashaa hoy haye simaa lasoo tashay hu yiri ma cumarna aqli badan waa imaam maxamuud ka dhintay imaam ka dhalay waa haye wuxuu yiri abgaal sagaal abgaal ah la yiraa ma maqasho yiri asuu yiri haa asuu waa eera dhib waay waana dhiga adag yihiin waana culus yihiin nimankii qabiil walba sanadan lasoo jiraa sagaal sane kadib aan ku imaaha yiri anoo dhulka ka keena mid walbana sanada la hadla siyaad barro la warramo haa haye sagaal qabiilba sanadan lasoo jara wax u sheega door u dhibay leedahe qabiilba sanadan kasoo dhaadhaca sagaal sana kadib aanay soo imaano sagaalki sanaa siyaadna ku dhintay imaankiina ku dhintay bo imaankii agorba ku dhintay miyaa ma og adiga afgaal waa imaaha waa sidood u sheegtay hadda wixii soo tasho soo siro koobiyo waa masaaro weyn ma galiyo fuduq fuduq arwaa soo naqaa iyo ma galiyo biyihiisou soo qaadaa cadalaa xarun laga dhigay saddex birigudo rarta waydi soo galay waan u jawaabaa igaarkii hordudub loo saaka yiri afgaal eebo waa megagaas dibara kadu imaagugula jira wadaadka hermoqokorne isagu waa dhul yaqaan anugu aada maalaan ku dhalnay aa wadaadka hermoqokor waa kuma qaliya aada baalan ku dhalna moqokori waxaan u jiraa dumaysiyadkino dadku waa diris waa laysyaqaan moqokori haddii aad keenteen waa ku mahadsantihiin anukuna inaan dhammaystirna anaala ka raba cidduna waa diyaar muuse u dhalin badana foogta cadalo utigi rabiya foogta u sheeg dadka ma kala yaqaanaane foogta waa yaqaane dadkaanu foogta waa yaqaane marka hawshu waa taas wixii uu bixi iyo waxaad idhihi rabtiin anugu intaasaan haaya muuse suudi yala xuuba anukana horka camugay dagaal naqaato maasha allah muuse suudi yala xuguul waa saaxiibkay
ninkaan uga kalsoonaa godow galay allah naxariisto waa maxamed dheere maya hadda muuse warmaya muuse hadeertan wax u dhigma hawiyaa maba joogaana daan iyo muuse wallaahi asaga iyo saadaq joomba wallaahi the besti ay ugu qoran yihiin maya maxamed dheere nin rag u ahay maxamed dheere isagu maba madaniyana abgaalka fududa u ahay isagu oo maxamed dheere hadda ka horaa nin cabdikariim axmed cali la yidhaaho عبدالكريم أحمد على سفة على نواقنا صاحب كل اللي حقيقي جودة يو إس سي عبدالكريم أحمد لو فكريك افتها ها هي dayal hadii lagu teelay ha ma laygu fadhiistaa ma soo leeyso reer fadhiista ah wadaa igu soo rideen taagan oo cabdikariin axmed cali asagoo USC ku jira cabdiqaasim salaax xasan la soo doortay wuu tago wuxuu u tagay cabdiqaasim afayenki dhamma oo USC ahayda maxaa u tagtaa liin hoona afriga laga wareysanayaa uu mahmaha wuxuu nin baa saga halkii ugaarta baal yira goodirka xabad ku dhuftu yiri ninkii dhaawacay kala carartay ugaartii isagoo raadkiisa ku jooga oo isla baashaana ka harin aan u qalanayo ugu tagu yiri oo baashii meesha ku dhacday ku qalanaya ninkii qalanayay ma wuxuu xaq u leeyuu yiri inuu inta xabad kale ku dhufta ninkiina baashiina meesha ku cuno mase inuu la cuno xaq u leeyuhu yiri goodirkii laasaa soo dhaawacee aha inaan wada cunno aan xaq u leenno yir dowladdan annaka xabad ku soo dhufanno yaadaanahay USC ayuu dhaawacana cabdiqaasin ku soo aga dhacda anna cabdiqaasin aan u imidu yir waa la qalanayaa yir waa la qalanayaa aftahar u ahaa cabdikariin axmed cali cayr ilaahay waa tagay cayr ilaahay meeshuu tagay iyo dudubla waa isla socdaan meeshay tagaanba usha saas ilaahay ugu dhufta akhyaare cayr ilaahay waa tegay niman yahow raalli ahaada waa sii bixi rabaahe ninkaan taagana hore aadiibaal waxaan leenahay horta waa soo daahdeene waxaad la soo daahdeen fagaawaa ogolna laakiin anagu ceebtaas ceeb nagu maayano ewlaan lahayn ha niyow xoolayaabagudud waa iska dhabaq badan yihiine waxa waaye taladaa dinkaa ka weyna u gooye sidaad usoo daahdeen waxaa inaad raamidaan oon xabad ka fakan kolle gadaal soo ma aadi karaanoo way soo daaleen horeyna u socdaa nimanku iyo dhexda u gale cadalay warshad kasoo bilaabay baasha soo shabiya dhul banaan waa dhulkaasxaggay jiraan cadalaha xagga looga sii shabaha dhinaca galbeedka hiiraan haa laga sheegaygalbeedka hiiraan waa saacade waa iska meel fududo waxoogaay wax dhibana kama taagno dadkii joogaana waxaway hadda waa ku dareen qabaan marka ayadana waa meesha inaan dhinacayna u dhamaadaan la rabo waa dhinacay u dhamaadaan la rabo galqandho iyo galqandho iyo galka eeldheer inta ka xiga soo dhaafisa waa lasoo qubiya nimankaas waa ku daayeen dhanka gaaljecel iyo waxay aadeen iyo baadacadaha iyo kuwaasna laba maalmood ma qaadanayso gaaljecel iyo baadacaddana waa kaceen inkastoo gaaljecel aan aad uga xumahay ninkii jeso u ahaa hal baabuura cabdibraa xataa wuu u waaya gaaljecel intaa ogeedu laca qaadanaya dhibmala kuwa lahaayaa nagu aade ha haddii xawaad la kaco habargidib kacdo abgaal gadaal kasoo daba kacyo waxa waaya baashaana way israacda noyow aad baan idiin salaamayaa baasha waa ku daahay adinkana waa idin fasaxayaa hadda kadib hadda waa isu kiin soo gelinaya ragga waa salaama wayna wada salaama barasho wanaagsan waana lasoo qaban doonaa inshaallah insha allah doctor kulligii waa idin salaam macal cabdinaasir macal taagan waa idin salaam kulligii khiyaaray waa ninkii xilguntada ahaa runtaad ugu imaanaysaa xaqiiqdaad ugu imaanaysaa been kuugu soo sheegi maayo markaan maaragtay been sheeg maaga jirkaygaa diida wallahi inaana been kuu sheegin ma sheego runtaa soo sheega anoo faraxsan oo dhoolla cadaynaya haddaa aragtay xaqiiqdiiaa soo ogaada ilaa galabtoo dhan bustaan huwanaa
عيلك يا كوجي ماشاس طلعي هي ورقة كين تدا ما دقال كا قشي ساس كلها رجي مجو إيه وحبان زاكو دن إسكو شيجي رجي دقال ما يي هلا عمر كاي ويهون تعيش يا جن أنا قدام ما بستي أسكتورة أنا أقول إن أنا فيرن لايف فايدين سو قالوا فرح سر وفرح سر هاي وحلا إيش يا جي أنا قريه قوة وينا وذا تورن سبنا دي يدبر تحية دي ملك استو كتورن قادو وين وحلا إيش يا جي إن لوقا إيش قال تلفن كوا قرني تتكلم بدنا تلفن كوا إني قرهمي والباقي إني يري ما رجيس تين آدي آدي إني سلام يا صحابتي وإن شاء الله شرف وين يعيش وين أنا ذي هيا أدي هذا أسكول الشقينا وأنا أسكول ده أدبان دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.